darsani maalinta qoyan yar oo ku dambeeya ayaad sokorta ku darsanaysaa. Marka darti sokorta ayaa kusoo shabareyna, sokortana ayn kiskisla ugu shabaysaa, macaanka intaa jeceshaa aad iska dhiganaysaa. Ani shan qaada kusoo shabaaya oo qaada isku jirta leh. Kadib markaa sokorta aa ku shabana baa sugaaya intay kasoo gadoodanayso. Markay soo gadoodto ay bislaato ayaad aragtantin insha allah sida ay noogu soo baxdana. Marka oo ugu dambeysa aa walaaqaysid maarata birtaawada le kor u qaadayso jagjagjag la siirasa si ay kaaga jajabin, zaa'id ay kaaga jajabin. Marka inoo karto insha allah sugeyna kasyar hadana sokor korka ugu sii shabaaya aan badneyn. Adiga qiyaasinta jeceshahay ku darso. Marka sokorta aa ku darso sasa jagjag u siinaysa, kadib intay kaaga soo gadoodanaysa markay hoos ay ka gadoodatana waad gadgadinaysaa. Marka inoo karto insha allah sugeyna markay soo bislaato ayaad arki doontiin insha allah sida ay noogu soo baxdo. Waa isku soo laaban doonaa. Masha allah asxaabey waa ay soo bislaatay mar walba si tartiib leh ugu gadinaya way ii karta okay waaye sasa ugu dejinaya baaquliga ku shabareyna. Marka sida masha allah dhadhankeeda ay kuleeni dhiminaya masha allah ku dhahay waxyaro iska fudud islamarka aa kasoo tuurin kartid waaye baroweeya haddii aa jeclista sasa inoogu soo baxda bardhadeeni beel inasuwaaye macaankeedaan ku dhahay lagama sheekeyn karo. Koob qaxwe qareer usoo shiba iyo jamti kasur le waaye intaas yarta oo fasiidka ahaa inii la jeclaystay idankana insha allah diyaa subscribe-ka iyo like shirta rag igu siisaa waa idinkaga mahadcelinayaa. Jasaakallahu khayr idin leeyahay insha allah dhammaantiinana soo dhadhabaada barowey insha allah diyaa jeclaystaan waaw maasha allah dhadhanka lagama sheekeyn karaan ku dhahay أد محبتها. وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين.